madaxweynahayga qaaliga 25 sano ayuu kalsooni buuxda ayuu isi col baa naga horeeyay naga awood badan naga maal badan naga dad badan naga maxaan ku dhahay waxa doonay السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا سنة وديال مركزتا ودنيا نقل سعطان وقلبنيمو سنين بشا فبورينا هو 17 سنة لبدا كون يشان لاتنكا qodobada barnaamijkeena kuma qali doontaan waxa kamida dawladda Djibouti oo ka cadhowtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto hadalkaas oo ahaa in Afrika ay lumisay marka fursad weyn oo ay guud ahaanba ku heli lahayd ninkii ku haboonaa inuu hogaamiyo midowga Afrika dawladda Djibouti ayaa hadalkaas si adag uga jawaabtay saacadihii ugu dambeeyay markaas iyadoo aad uga cadhowtay hadal ka soo yeedhay markaas waxana ay sheegtay in la bahdilayo ama guud ahaan markaas la yareysanayo ama la qorsanayo wadankaasi Djibouti maadaama ay Djibouti ku guuleystay markaas gudoomiyaha midowga Afrika aniga doona guud ahaan markaas hadalkaas ka soo yeedhay maxumeyn doona markaas xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya labada wadan iyo guud ahaan waxaan eegi doonaa xaaladaha kala duwan ee geeska Afrika xilligan ka taagan xaalad cusub ayaa ku soo kordhi doonta markaas gobolka geeska Afrika dhinaca kale wadanka Turkiga waxa gaadhay ufuud ka kala socota wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya labadan wafdi ayaa ka shaqeynaya sidii loo dhameystiri lahaa heshiiskii hore halkaas ay ugu soo wada gaareen dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiskan waxa markaas qayb ka ah guud ahaan in la siiyo dawladda Itoobiya dekado iyo sidoo kale in ay guud ahaanba Itoobiya u hesho markaas fursad ama marin ay hesho ay bad ka gaadho marinkaas ay inay doona oo aad loogu muransan yahay aadna markaas wax la isaga weydiinayo iyadoo la ogyahay markaa heshiis hore oo kaasi ka horeeyay uu jiray oo Soomaaliland iyo Itoobiya wada gaadheen oo kaasina uu kan la mid ahaa oo la leeyahay waxay ku kala duwan yihiin ma jirto waxaan doona guud ahaan heshiiskan ay dul istaagi doona iyo bal waxyaabaha la qarinayo ee markaas xilligan wadanka Turkiga lagu huurinayo iyo magaalada Muqdisho waxa uu dab xoogan ka kacay suuqii labaad ee ugu weyn magaalada Muqdisho waxaana gaaray markaa guud ahaanba khasaare aad u ballaaran saacadihii ugu dambeeyay suuq bacaad ayaa ka dhacay markaas guud ahaanba dabkaasi xoogan waxaan eegi doonaa dabkaas waxa sababay khasaaraha uu geystay inta uu la eg yahay qodobaas iyo qodobo kale faahfaahsan ee barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhawaada aan ku bilownay wadanka Djibouti ayaa aad uga cadhowday hadal ka soo yeedhay madaxweynaha wadanka Kenya oo ahaa in guud ahaanba ay Afrika lumisay mid kamid ah fursadihii ugu weynaa ee soo mara guud ahaanba taariikhda Afrika oo uu ku hogaamin lahaa markaas Raila Amolo Odinga oo markaas ah nin rugcadaay ah wax badan ku soo kordhin lahaa sida uu sheegay markaas William Ruto xaaladda Afrika ay ku jirto iyo xiriirada kala duwan ee qaaraddu markaas xilligan ay guud ahaanba leedahay iyo waxyaabaha ay la daalaa dhacayso waxaana uu sheegay in nin weyn ay lumisay markaas qaaradda Afrika haddaba hadalkaasi waxa uu aragtay markaas inuu gaf ku yahay dawladda Djibouti oo iyadoo ku guuleysatay markaas midowga Afrika hoggaankeeda taasoo keentay in ay ka jawaabaan guud ahaan markaas hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha wadanka Kenya wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Djibouti ayaa waxay sheegtay in guud ahaan markaas hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha wadanka Kenya inuu yahay mid lagu bahdilayo wadankaasi Djibouti isla markaana ay guud ahaanba u muuqato in lagu yeesayo iyaga waxaana ay sheegeen in Afrika markaas ay xilligan dooratay gaar ahaan lagu bahdilayo 33 madaxweyne oo doortay markaas wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Djibouti oo noqday gudoomiyaha midowga Afrika waxaana sheegeen in madaxweynaha dalka Kenya markaas uu hadalkaas si toos ah ugu bahdilayo madaxdaasi dooratay ee labadaas nin markaas bariga markaas ninkaasi xaqiisa aaday ee dooratay Afrikana markaas inay go'aansatay markaas inuu hogaamiyo guud ahaan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Djibouti iyagoo iska diiday inuu hogaamiyo markaas Raila Amolo Odinga waxaana ay sheegeen markaas in Afrika ay ka carareysay guud ahaan kala qaybsanaanta iyo loolanka ka jira gudaha wadanka Kenya in loo soo raro markaas qaaradda Afrika inay iska diiday taasoo u muuqata markaas Djibouti inay leedahay qaniya ka fujisa oo ay doonayso markaas in guud ahaan ay hadalkii lagu duray ee ahaa in Afrika ay lumisay fursad weyn in ay iyaguna markaas sheegaan Kenya waxay markaas rabtay inay khilaafka markaas iyo guud ahaan loolanka ka jira gudaha wadanka Kenya inay u soo rarto qaaradda Afrika isla qabsana markaa halkaas ay guud ahaanba keento ay leeyihiin oo odayga ay markaas durayaan waxay leeyahay markaas madaxweyne William Ruto waxa uu soo dhaafinayo hogaamiyaha mucaaradka oo uu rabay markaa halkaas inuu keeno Djibouti sidaas ay ku doodaysaa haddaba waxa guud ahaan markaas ay u muuqataa iyadoo dawladda Kenya iyadoo ay u jeeday oo kaliya markii laga adkaaday in musharaxooda iyo qadiyadii aaminsanayeen iyo waxay wateen inuu ahaa wax weyn oo qaaradda Afrika la damacsanaayeen balse ay waayeen ayna aqbaleen natiijada isla markaana Raila Amolo Odinga hogaamiyaha
wasaarihii hore wadanka Kenya uu sheegay in uu ku faraxsan yahay natiijadan uu aqbalayo wax walba markaas halkaas ka soo baxay inay yihiin wax qaaradda Afrika markaasi uu kala shaqeyn doono shaqo walba oo loo dhiibo iyo wax walba markaasi ay Afrika uga soo baahato balse madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay inuu aad uga niyad jabay oo waxa uu sheegay in uu guud ahaanba been sheegay hadii uu dhaho kama niyad jabin markaasi wixii ka dhacay markaa guud ahaan doorashadii magaalada Addis Ababa waxaan uu sheegay inuu aad uga niyad jabay guud ahaanba wixii halkaas ka dhacay Afrika waxa uu sheegay in nin weyn ay lumisay waxa uu markaasi ku sifeeyay Raila Amolo Odinga inuu yahay nin markaas shaqo ay ka go'an tahay waxa uu tilmaamay in mar walba oo la ballamo hadii guud ahaan ay isla ballamaan aroornimada hore ama subaxa hore oo uu taagan yahay yiri hadii habeenkii xillidan markaas aan ballano si aan markaas hawlaha iyo aan u bilowno ololaha waxa uu sheegay inuu taagan yahay hadii qof la balansay inuu taagan yahay hadii safar la aadayo markaas inuu taagan yahay waxa uu sheegay inuu odayga aad ay uga go'aneed inuu guud ahaan ku guuleysto xilkaasi balse nasiib darro guud ahaanba uu waayay oo uu ku guuleysan kari waayay waxaana uu tilmaamay in xitaa madaxda Afrika qaar kamid ah ay u sheegeen in Raila Amolo Odinga uu wali dhalinyaro yahay oo uusan xitaa marka la eego activity ka muuqda iyo energy ku jira marka la eego iyo sida uu guud ahaan ololihiisa uu aad ugu waday madaxda Afrika qaar badan oo kamid ah ay aad uga yaabay xitaa oo sheegay inuu yahay ninkan aan quusanaynin nin markaas aan niyad jabaynin nin guud ahaanba aad loola yaabayo markaas sifooyinka laga sheegayo marka Raila Amolo Odinga waa shakhsi aad markaasi xitaa u muuqda inuu cafin badan yahay marka la eego doorashooyinka kala duwan ee wadanka Kenya oo muddo looga soo guuleysanayay dhinaca kale waxaan eegi doonaa waxa wadanka Turkiga tagay markaasi laba wafdi oo kala socday Soomaaliya iyo Itoobiya wafdiyadani waxa ay markaasi ka hadli doonaan ama ay markaa dhameystiri doonaan oo ay qorsheynayaan inay isku imaadaan Abiy Ahmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar kale Turkiga ayaa la isugu tagi doonaa halkaasina waxa la filayaa in lagu dhameystiro heshiiskii halkaasi lagu soo wada gaaray oo lagu burburiyay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya muddo khilaaf uu ka dhex taagnaa markaasi labada wadan ayaa halkaasi lagu soo dhameeyay balse waxa warku ay tilmaamayeen in wajigii labaad aad u adag oo bilaabanayo dowladda Itoobiya waxa ka go'an in wixii markaasi Soomaaliland ay ka soo weyday inay Soomaaliya ka hesho waxay leedahay waxbaan isku hagaajistay Soomaaliland baan la heshiiyay hawla ay socday wixii markaasi hadii laga kala tuuray waa inaan helaa bedelkooda oo markaasi guud ahaanba ay Soomaaliya soo diyaarisa Soomaaliya waxa la leeyahay markaasi Itoobiya way u diyaarisay markaasi ilaa 4 dekedood ay u diyaarisay in guud ahaanba ay mid ay doonto markaasi ay ka qaadato balse ma kala cad dekedahaasi oo shirkan ayaa lagu kala cadeynaya dekedaha meesha ay ku yaalaan iyo waxa ay yihiinba shirkan ayaa markaasi lagu kala sheegaya Itoobiyana waxa ay guud ahaanba u ballan qaaday in wax ka fiican wixii markaasi Soomaaliland ay u ballan qaaday inay siinayso iyagana ay yihiin mulkiilayaasha rasmiga ah ee laga hadlayo guud ahaan markaasi arrimaha Soomaaliya oo lagu daray markaasi Soomaaliland xitaa oo iyagu markaasi ay ku darsanayaan balse Soomaaliland waa la ogay markaasi in ay guud ahaanba wadan ka madax banaan Soomaaliya ay tahay arrimaheeda markaa iyadoo ay u madax banaan tahay Itoobiya hadii ay doonayso markaasi dekad ku taal gudaha Soomaaliland ay Soomaaliland kala hadlayso iyada laftooda markaasi way ogyihiin balse waxay doonayaan Itoobiya Turkiga ayaa waxa uu leeyahay aniga ayaa Soomaaliland la hadlaya arrimahan ka shaqeynaya hawlaha markaa hoos ayaa loo dhameynaya oo guud ahaanba waa la kala tuuraya Turkiga waxa loo geeyay haatan wafdi u soo diray safiirka markaas uu hogaaminayay inuu Soomaaliland imaaday arrimahan ayaa sidoo kale iskula soo qaaday leeyahay meeshaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga hadlaya la doonayo in lagu qanciyo inuu Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Somaliland laga dhigo markaasi in afartooduba ay isku wada imaanayaan markaas saddexdan Itoobiya Somaliland iyo Soomaaliya isku wada imaanayo kadibna sidaas ay Itoobiya ku helayso markaasi marin badeedkeeda oo Itoobiya waxay leedahay anigu Soomaaliya waxay soo yeebtay ama meel ay magacawdo Somaliland kuma tagayay Turkiga ma ka shaqeynaysa adigu oo Somaliland ma u tagaysa ma ku soo qancinaysa Turkiga wuxuu leeyahay ana ku soo qancinaya oo Somaliland ka soo dhameynaya hadaba arrinkaas sidii Somaliland qaadato gaf weyn iyo waxay ku tahay markaasi qadaxad aad u weyn iyo dawladdan haata imaatay oo muddooyinkii dambe talaabooyinkii qaadaysay aad loo soo dhaweynayay hadii ay waxyaabaha noocan oo kale markaasi la hoos mariyo waxay ku noqon doontaa arrin guud ahaanba boog weyn shacabka Somaliland ma aha mid ay yeelayaan taasi in guud ahaan Soomaaliya ay heshiiskii hore loo soo galay ee looga dhibaatadii loo soo maray in hadda markaas isagoo sidiisii Soomaaliya la soo mariyo oo haddana Soomaaliya markaas sidaasi lagu keeno Hargeysa waxay noqonaysaa in Somaliland waxay sheeganaysaa dhowr iyo 30 sano in waxba ka jirin Turkiguna sidaas ayuu doonayaa inuu meesha uga saaro guud ahaanba arrimaha la xiriira Somaliland iyo aqoonsiga ay dunida ka raadinaysaba in uu markaasi uu lugta ku dhufto ayuu doonayaa Turkigu. Akhirta sharafta leh wada nagala soo coto uu tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.